waxaanu ka hadlaynaa beesha gabooye oo dulman baanu ka hadlaynaa ninka iscasilay barxad jaamac ee shalay iscasilina wuxuu isu casilay beesha gabooye dulmiga haysa daraaddeed waxaanu leenahay haddaanu magaca gabooye nahay dulmiga ay dawladdu nagu hayso baanu ka mudaaharadeynaa ka hadlaynaa ka qaylinaynaa aanay islaamnimo iyo dadnimo iyo soomaalnimo midnaba aanay nagu tacgelinayn waxaanu dawladdaa ku haysanaana jirin taanu ka hadlaynaa waa taa macnaha waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa hadii ficil uma ka sameeyna waxna lagu sameeynayo hadii ficilkeegu dagaal baynu noqon maayo de waxa weeye wax kale noqonaysa dagaalku waxay noqon kartaa bulshaan nahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala lixda gobolba fariisiyay oo ku badan degmooyinkooda ku badan dhammaantayba intaan isku tagno de siilay waxaan ku hoosaanay farbay tiiman ku ridayna madaxweynuhu sameeyay cid kasta oo reer Soomaaliland ku abtirsata oo ka soo jeeda jilib kasta iyo reer kastaba madaxweynuhu wuu xusay annaga sagaalka jeer uu safka sameeyayna hal mid anaguma xusin ugumana soo darin waxaanu nahay ummadda ugu baahida badan uguna nugul baan nahay inaanu helno xil naloo magacaabo oo ummadda fadhiisato waa ummadda aan wasiir buuxa lahayn oo wasiir ku xigeen lahayn oo agaasimo guud lahayn oo agaasimo waaxid lahayn oo xogeeyad dawladda hoose lahayn oo barasaab lahayn oo barasaab ku xigeen lahayn oo xukuumadaasu kuwa ay ku magacaabeen A iyo B iyo C ay ku sheegeen waxba aan ku lahayn taasna waxa weeyaan dulmi aad iyo aad u weyn weeye oo xukuumadda aan ka tirsanayno dibna u aamusimayno waxa weeyaan wuxuu noo haystaa anaga Oromo ama Laaji sababtu wax noogu magacaabi waayo wax noo siin waaye ama asaga Laaji noqonaya ama anaga Laaji noqonayna oo ka baxa salaamaya talabaad waan ku waafaqsanahay waan ku raacsanahay go'aanku isku casilay in badan ba ra'iisul Soomaaliland ka maqnaa mujaahid maanta anaku waxaan barqad baan mujaahid u bixinayna mujaahid barqad arintu maanta isku casilay ee uu ku eegayo beeshiisa dulmiga lagu hayo dhibaatada lagu hayo ay ku hayso ra'iisul Soomaaliland kuma hayaan shacabka ra'iisul Soomaaliland kuma hayo axsaabta qaranka ee Soomaaliland kuma hayo waxa ku haya dulmigan waa siiraayo iyo la taliyaashiisa cidda oo dawladdiisa ka talada qaadata ama isagu ka talada qaato waxaan leenahay mudane madaxweyne in badan baa sida Suldaan Daakir sheegay aan lahayn bal xukuumaddaneega waxaad ku qiimeysaa reer Soomaaliland waa deegaanay leeyihiin laakiin anagu maanta waan ka miisaan weynahay codkaayaga waxa maanta dhagaha u dhigayo dhageysta caalamka reer Soomaaliland anaguna waxaanu leenahay casilaada uu casilay barqad waa mid meesha ku jirtay way ku maasan tahay dib dambaysana wallahi inaanan u qaadaneyn waxaad oran jirtay ku oran jirtay tiintiinka iyo garawaaga wadanka waanu ka bixina ballan anagu tiintiin noqono iyo cidii tiintiin argeysa ku noqota ama Soomaaliland ku noqoto wala arki doona wax dib dambana wallahi inaanan u qaadaneyn hadii aad idinku gasheen oo oran jirtay mujaahidiin baan nahay xabad baanu qaadanay dulmi baanu ka dagaalanay dulmigii aad ka dagaalanteen dib u qaadan mayno hadaan nahay gabooye wallahi inaanan dib u qaadaneyn oo billahi u qaadaneyn buuraad sheegaysaa meel walba waanu gelina oo xuquuqdaada ku doonino marka dawladda siiray waxaan u sheegnaa ina gabooye aad ku tashan jirtay kuwa ku soo dustusaya warmaa dibadiyo gudaha la isku xidhay nabaheed waanu ku saxsanaa waxaan ugu sheegnaa xukuumadda inaanan marnaba dulmigii hore iyo qaladaadkii hore naga gashaan qaadanayna dib u qaadanayna xuquuqdeedana meel kasta oo ka helayna waanu galeynaa dowladda Soomaaliland waa loo soo dhintay dad baa u soo dhintay sidaayar wuxuu doonayaa maanta inuu tii ku ciyaaro laakiin ma soconaysaan leenahay caalamkaanu gaarsiinayna UN-taan gaarsiinayna meel walba waanu gaarsiinayna xuquuqdeedana midaan waayayno sidaa ku waayna ma aha midaan helino